شيخ محمد إسماعيل أيها الشيخي إن سمفال عبد المالك شيخ موسى علدون وليه هي هبرغنكا أنو إلهي هوجين وحانو قباقي إنو أتكيستو أو سمركا كاشدو خذير قو دمه أيا إنو هيا وركاسي قال نمي ميدي ديمي مقام نار إنو قلي دين تا أم رغيه ما وحلق مرمابا شيخ محمد شيخ اسماعيل او مركي اوغو هوريسي كا هادلاي ارينتا سمافالي عبد المالك موسى علدون او كدوال لحدي بلود اي اوغو دنبيه كو خيرن حبسيغا مغالدا هرغيسا اي عبد المالك كو اماناي دور كا دعوادهد اي او كا قاتاي او دغالنكا دينتا يفتي منتا ارخيماها او مغدغو كجرو شيخ ايا تلمامين علدون ولي هاي دغاندا كو انو الهي هوجين isagoo u soo jeediyay inuu samir yaad kaysi kaashado sheekh maxamed ismaaciil ayaa sidoo kale taageeray go'aankii maxkamada gobolka morodajeex ay dhawaan ka qaadatay keeska abdi malik kaasoo u dhignaa inay ku weyday wax dambi ah isla markaasina sheekhu wuxuu ku macneeyay go'aankaasi mid cadaalad ku qotamay waxana uu yiri baraha bulshadana aan uga muuqanayo waxa weeye arrin waayadanba haysatay baraha bulshada oo ku saabsanayd xaajadii Cabdi Malik Muuse Cabdoon iyo iskuulkii Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo iyo wixii ka dhacay ee hadal ahaa ee cid waliba aqoonteedii iyo waxay la ahayd ay ka tidhi ayaa waxaan tabayaa kaalintii culimada. Culimadu kalsooni badan ayay bulshada dhexdeeda ku leedahay. Arrimaha noocan oo kale ah ee diinta xiriirka la leena iyaga loogu kalsooni badnaayo inay wax ka yiraahdaan ayaan isleeyahay malaha dooddu way ku go'i lahayd. Laakiin waxaan ku diirsado ama arrinkaasi dhaba uga warrama ama xaaladda wejigeedii saxda ahayd wax ka sheega ma arag. Cabdi Malik Muuse Cabdoon runtii waa shaqsi ku sifaysan sifooyin uu rasuulkeennu ka markhaati kacay ruuxa dhaqankaasoo kala yeesha inaan ilaahay garabkiisa ka baxayn. Maalintii ay qalbiga u dejinaysa Khadiija بنت خويلد رضي الله تعالى عنها وأرضاها نبي الله محمد صلى الله وسلامه عليه سفوين بيت المانتي روحا كل رغمة أنو إلهي دلينين سبحانه وتعالى وحيت لك الله أبشر فوالله لا يخزيك الله أبدا وحيت لك أبدك إلهي كدلين ماي سببين شيكتي مركا خديجي إلهي لو قلنا وادو قفك بنا آدمي قانا إلهي أغوهي ليوه marka uu ciriiri galo innaka la tasilu rahim rahima qodobka koowaad waxay tidhi waxaad xiriirisaa sokeeyaha wa tasduqu alhaditha warkana been kama sheegtid wa taxmilu alkalla dadka kadeedana waa taageertaa wa tuqri adayfa martidana waad karaamaysaa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq dadka dhibaatadu ku timaadana waad u gurmataa in badan oo aan isyeeliye lahayn oo aan umfalaya insha allahu inuu dar ilaahay ka ahaa ayuu ummad badan ayuu u gargaaray oo ilaa iyo xayawaankiiba gargaarkiisi iyo gurmadkiisi uu gaaray. Marka wiilkaas waxaan leenahay sabir oo dulqaad yeelo, ilaahay baa kuu gargaari doona, waqtiguna sidaa ahaan maayo, dadkuna galsho maaha oo guri maayaane, taariikhdu way isqori doontaa haddii ilaahay ka dhigo. Maanta waddadaad haysaa waxay iila muuqataa waddadii Axmed bin Xambal. Waa Khadir Qowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV.